wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaahi oo kana mid ah guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa waxa uu sheegay in hay'adda WHO ay ku wareejisay mashiinka shaybaarka caabuqa coronavirus ee lagu eegi karo halkii saacadood 4 wadamadeenu saaxiibannahay waxaanu ka helay agab caafimaad isla maanta hadda waxaan la soo wareegnay hay'adda WHO kala soo wareegnay PCR waa mashiinkii lagu baarayay xanuunka waad ogeydeen dhibaato waxayna haysatay ah xagga shaybaarka oo waxaanu ku qasbanayn qofka inuu ku hubino shaybaarka dhaqsaha ahaa oo kursoonidiisu aray 100% adduunka dhanba ahayn inaynu si aynu u hubino u dirno Kenya oo maalmo ku maqnaado oo taasi ay culays nagu ahayd laakiin inagu waxaan isku soo afkarnay hay-adii mashiin qalabkiina way keeneen tababarkiina wuxuu bilaabmayaa 2 cishe soo socda oo qof khabiiray Ethiopia la keenaya waxaanu filaynaa insha allahu tacaala wiil kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 4 qof macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood waa ilaa 500 qof wax ku dhow ayuu 12 saacadoodba lagu eegi karaa taasi waxay keeni kartaa in tallaabooyinka ay ku talinayso hay-adda caafimaadka adduunku oo ah in dadka la shaybaar laga qaado qofkii laga shakiyaba ciddii uu la kulmayna la daba socdo oo la soo helo ciddii xanuunka uu soo dhacdana la daweeyo taladaasaanu qaadanay laakiin dumarka hore kale waynu kala dhinnay oo waynu kala ntaalayn sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa dowladda imaaraadku iyaguna qalabka ku la mid ah ayaa ay keeneen qaybtiisii hore qaybta dambena imanaysaa taa macnaheedu qarankeennu wuxuu u yeelanayaa awood inuu ka maarmo inaynu ku tirsanaano shaybaadho dibadda ah inaga lafteena ciddii u baahan aynu inaynu ka caawino qoruurta inay hubiso inu ka caawin doonaa Xamse Axmed Saleeban Xamse Dabare Telefishinka Caalamiga ee Star TV caasimadda Soomaaliland Hargeysa.